Golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa ay sheegeen in ay dacwad ka gudbi doonaan wasiirka macdanta Soomaaliland Cabdishakuur Cabdulla Axmed Shaashe ayaa warbixintaasi noo diyaariyay. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa ay sheegeen in ay dacwad ka gudbin doonaan wasiirka tamarta Soomaaliland kadib markii ay eedeymo u soo jeediyeen qaar ka mid ah shirkadaha korontada ka shaqeeya ee Soomaaliland, waxaana wasiirka ay ku eedeeyeen in shirkad gaara uu awoodda korontada gacanta u gelinayo. Waxaanu halkan kula kulannay shirkadaha laydhka ee ka shaqeeya Hargeysa ilaa iyo Laascaanood ilaa Boorame. Waxaanu ka dhageysannay cabashooyin, runtiina cabashooyinkaas si wanaagsan baanu u dhageysannay, waana cabashooyin jira. Waxayna ka cabanayaan dabcan wasaaradda macdanta iyo tamarta, khaasatan wasiirka macdanta iyo tamarta. Waanu si wanaagsan baanu uga dhageysanay, si wanaagsanna waanu u gelinaa hawshaas insha allahu tacaala. Xeerkiina gacantaanu ku haynaa, xeerkii waddanka oo dhan lagu maamulayay gacantaanu ku haynaa, xeerkii waddanka oo dhan lagu maamulayay. Ka hor dhici maayo wax laala iyo wixii khaldan, xeerkaasaa lagu saxayaa. Midi waase muhiim in loo sheego dadka iyo ummadaba, ma jirto wax loo xidho cid gaara. Dastuurka ayay ka hor imanaysaa, shareecaday ka hor imanaysaa. Shirkadaha dee caalamka iyo kuwa waddanka jooga way u siban yihiin ganacsiga. Taasi waxaan u malaynayaa inaanay cidna ka qarsoonayn. Haddii wasiir sameeyo iyo haddii laba wasiir sameeyaan iyo haddii madaxweynu sameeyo, midna laga yeeli maayo. Hadalkan ka soo yeeray qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa uu imaanaya xilli kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Cabdishakuur Shaashe, Africa Cable TV, Jowhar.